xafladan oo lagu soo dhaweynayay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Xagardheer waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweynta farxadda raynraynta Xamse Cabdi Barre magacaabiisa ra-iisul wasaaraha loo magacaabay baan halkan u taaganahay. Waa xaflad hambalyo soo dhaweyn kalgacal leh oo aynu ku soo dhaweynayno ugu hambalyeynayno ra-iisul wasaaraheenna ummadda Soomaaliyeed mudane Xamse Cabdi Barre Cali. Aad baan u soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaanan mar labaad u hambalyeynaynaa madaxweynaha mudane Xasan Sheekh Maxamuud u gartay xilkan. Waxaana lagu bogaadiyay maamulka cusub ee Filla Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay dadihii waddankeena Soomaaliya, waxaan u baahanahay Soomaaliya dib inaan ugu noqono waddanka nabada. U baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay aruuriye, waxay u baahan tahay qof dib u heshiisiinteeda ka shaqeeya. Bulshada ayaa dardaaran iyo talooyin wax ku ool ah u jeediyay madaxda Soomaaliyeed. Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa inaan noogu timaadin xeryaha dhadhaab, waxaa waay Soomaali badan aad joogto oo ka badan 300,000. Waxaan kaloo idinkugu hambalyeynayaa xilki aad isku doorateen labadiinna si sharaf ah oo isugu soo dhaweyseen Soomaali. Waxaa la rabaa inaad isu keentiin inaad naqatiin Soomaali wixii aad ku hantabteen Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'ah. Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo, ra-iisul wasaarahaaga hambalyo. Dib u heshiisiinta bulshada wada shaqeyn iyo xalinta arrimaha gobolka Gedo ayaa lagu booriyay. Ra-iisul wasaare loo dabaaldegaya waxa sabab u ah waxa weeye Soomaali waxay u baahan tahay inay heshiiso. Heshiiskana waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqay yiri Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'ah. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inuu ka dego meesha la yiraahdo Garbahaare, inuu Garbahaare ka dego oo 7 casho uu baryaan rabnaa meeshaas. Hadduu ra-iisul wasaaraha way ammaaneen ammaantiisa, waxaan rabnaa inaan uu ka bilaabo meesha la yiraahdo Gedo uu tago, uu soo kaxeeyo Kismaayo keeno, Kismaayo uu qaado, uu Gedo geeyo, kadib uu gobollada kale u gudbo. Sidoo kale xoreynta gobollada ka maqan gacanta dowladda ayaa lagula dardaarmay dowladda cusub. Haystaa gobol Beyerga gixisad u haysataa, waxaan idan ka codsanaynaa gobolka gobollada Soomaaliya oo lambeed inuu noqdo gobolka cadowga inaad ka xoreysaan baan idan ka codsanaynaa. Dadkan cusub ee la doortay madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oon xafladan maanta u soo agaasinay, Ilaahay ha ka dhigo kuwii waddada tooska qaada. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse in ay ka dhabeeyaan Soomaali nida iyo Soomaali heshiisa iyo dunida heshiisa. Dhankooda bahda suugaanta oo qayb ka ah xafladan oo lagu xardhay calanka buluugga ayaa muujiyey cirka oodi iyo dirir horeyo sadeeday yax soo bixiya dowlad guuriyow kiina deeqa ee lagu diirsado umidahan duulinayo daadihiya noho dabayl nabadgelyo dalka gaadhayo dawadii shacbiga loo soo diro daruur hortay oo doog bixisayo mid aan duulinayo dadihiya noqo. Talooyinka muhiimka loo dira madaxda Soomaaliyeed iyo fariimaha bulshada ayaa noqday marar badan kuwa aan dhag jalaq loo siin. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dhan waa walaalo, Soomaaliyeed dhan waa walaalo, nooc doon ha noqoto waa walaalo. Ciddii wada hadal qabta lala hadlo, cid kasta oo meel joogta oo Soomaaliyeed oo wax diidan waxay diidan tahay lagala hadlo, halas qanciyo ayaan leenahay ku soo dhaweynaynaa Soomaaliyeed, halas qanciyo. Balse la arki doono waxqabadka dowladda cusub iyo ka dhamaynta halku dhigyadeedii ay ka mid ahaayeen Soomaali heshiisa dunidana heshiis la iyo qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira. Soomaali mida, Soomaali barwaaqa, Soomaali baraada, Soomaali ganaais haysata, Soomaali wada jirta, Soomaali isla jirta, Soomaali isku tiirsan, Soomaali ganaais haysata, Soomaali wada socota, Soomaali isla cunaysa, Soomaali isla cabaysa, guul iyo gabanimo. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Istaa, dadaab.